salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu habeen wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tebinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toos uga daawanaysaan janalkeena shacabka tiyo qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay magaalada laascaanood somalilan oo ku faantay in ay jebisay ciidamo puntland ka socday oo soo weeraray halkee ayuu marayaa mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre yaase gadaal ka riixaya xog xasaasi ah oo soo baxday ayaan halkan kugula wadaagi doonaa reer s c oo mar kale loogu baaqay in ay isu soo baxaan oo hubkooda ay qaataan dhulkoodana ay difaacdaan iyo xabad joojin ka dhaqan gashay suudaan iyadoo xaalada dowladda federaalk soomaaliya muwaadiniinteeda halkaasi ku suganna xogo laga helayo muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil mar kale habeen wanaagsan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku lehnahay mar kasta io meyl kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa habeennimo ay sii baxayso talaado arbaca ayaa soo gelayso taarikhduna waxay ku beegan tahay shan iyo labaatanka bisha abriil sannadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee waerarkeena aynu ka horumarnay xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay bariga magaalada lacscanood dagaalkaasi oo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeeyey in isaga uu soo qaaday jabhadda a c c war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ay iska difaaceen weerar uga yimid ciidamada somalilan oo doonayay inay qayb ka soo galaan magaalada gaar ahaan dhinaca bariga magaalada oo ay dagaal ka soo qaadeen iyadoona buundada maraaga aaggeeda uu dagaal xoogan ka dhacay sidoo kale waxaa s c ay shaaca ka qaadeen in dagaalkaasi ay ku dileen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan somalilan sidoo kalena dhinaca somalilan ayaa tilmaamtay inay dileen ciidamada huwanta ah xubno ka tirsan oo saraakiil iyo ciidan isugu jira hubna ay ka qasbsadeen somalilan taageerayaasheeda ayaa ku baahiyey baraha bulshada ay ku wada xiriiraan muuqaallo ay ku sheegayaan inay tahay jabka loo geystay ciidamada buntland ee halkaasi ka dagaalamaya waxaana ay tilmaameen in ciidamada puntland lagu jibiyey dagaalkii magaalada laascaanood maanta ka dhacay islamarkaana cashir loogu dhigay sida ay hadalka u dhigeen xaaladda ayaana u muuqata inay aad u sii cakirmayso iyadoo khasaaraha soo gaaray rayidka ilaayi iminka citirakoobtay aysan jirin xarumaha caafimaadka magaalada laascaanood waxay sheegeen inay aad u mashquulsan yihiin oo la soo gaarsiiyey tiro dhaawacyoa oo aysan kala ogeen in dhinacyadii dagaalamayay ay qayb ka yihiin laakiin ay dib ka soo sheegi doonaan macluumaadka ku saabsan arrimahaasi arrintan ayaa sidoo kale dadku waxay ku qeexeen inay muujinayso dagaalka xajmigiisa inuu aad u xooganaa khasaaraha dagaalka waxaa sii badiyey madaafiicda la yswaydaarsanayay oo dhinacba dhinaca kale uusan u meeldayeynin ciidamada somalilan ayaa duqeeyey xaafado ku yaala magaalada laascaanood oo horaanba ay duqayn jireen iyadoo xaafadahaasi khasaare xooggan laga soo wariyey in kastoo aan la tira koobin xaaladda magaalada laascaanood ayaa caawa yaro degan iyadoo xabadda ay si iskeeda u istaagtay maanta kadib markii dhinacyadan dhinacba dhinaca kale uu isku dayey in uu ku soo siqo aagga buundada maraaga ayaa ciidamo badan ay isku hareereeyeen iyadoo ciidamada somalilan halkaasi laga dhigayo in ay go'doon ku noqdaan si ay u waayaan ciidan kale oo u soo gurmada saraakiil u hadlay s sc waxay sheegeen ilaa iyo buuraha xargaga waa bohollaha xargaga in ay ku sii siqi doonaan islamarkaana ay gebi ahaanba doonayaan ciidamada somalilan inay ka jaraan marinada muhiimka ah eeay usoo marsiistaan aalaaba saadka dhaawacyadoodana ay halkaasi u sii jiitaan haddaba ari caddeeya iyo deegaano kale ayaa ciidamada somalilan ay khatar xoogan kala kulmayaan kadib markii ciidamada sc ay bilaabeen weeraro dhabagal ah oo ay ku bartilmaameydsanayaan saraakiisha ciidamada somalilan waxaana shaqhsiyaadka ay sida weyn u ugaarsanayaan ka mid a mahad cambaashe oo dadkiisa baxsadka ah go'aansaday in dadkiisa uu baabi'iyo islamarkaana ah shaqsi dhibaato xooggan ku haya dadkiisa oo horaan ka baxsaday shirqool lagu qaban lahaa ama lagu dili lahaa haddana baadigoob xooggan ayaa loogu jiraa nuuxtaani iyo weliba xubnihii kale ee dagaalka hormuudka u ahaa ayaan furmaha dagaalka lagu arkin taasi oo micnaheedu ay tahay in dib u gurasho ay samaysteen inta badan saraakiisha iyo wasiiradii qaybtaka ahaa dagaalka ka dhanka ah s c c ee saddexda bilood qaatay dadka ayaa ugu yeeraya qaybaha kala duwan ee reer sc sí in ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo hubka ay ku qaadanayaan si ay gebi ahaanba usoo afjaraan ciidamada somalilan oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin cadow soo duulay wafdi ka socda dowlada federaalk soomaaliya oo isugu jira odayaasha dhaqanka beelaha hawiye iyo digal iyo merifle ayaa ka degay maanta magaalada hargeysa ee caasimada somalilan iyadoo muuqaale markii dambe la helay ay muujinayaan in wafdigaasi ay soo dhaweyn kala kulmeen odayaal dhaqan oo ka da tirsan kuwa somaalilan majirin siyaasi halkaasi lagu arkay oo soo dhoweyn u sameeyey waxaana la rajeynayaa in wafdigan ay la kulmaan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayna kala hadlaan arinta ku saabsan inuu joojiyo xasuuqa magaalada laascaanood ee eh, gobolka sool uu uh, ka waday dhawaanahan lama oga in wafdigan ay ku guulaysan karaan wixii ay ku guulaysan waayeen dhammaan odayaasha dhaqanka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa somalilan kuwa s c iyo dhammaan inta nabadda jecel oo horay baaqyo uga soo saaray fariinmana u diray muuse biixi cabdi oo isku dhejiyey in laascaanood uusan ka samri karin islamarkaana dhiig u u daadinayo yaa gadaal ka riixaya mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre oo ku sii xoogaysanaya magaalada nairobi maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayey hadalahayn ku aadan in uu socdo qorshe ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlabaanka federaalka soomaaliya kuwa oo diyaarinaya mooshinka xilka looga tuurayo xukuumadda xamse cabdi barre uu hogaaminayo mooshinkan ayaa keliya ku eg hadal suuqeed iyo fadhi ku dirir mana jirto ilaai haatan cid bannaanka la timid diyaarinta mooshinkan iyo sidoo kale jiritaankiisa waxaana keliya la faafiyey warqad la sheegay inay saxiixeen xildhibaanada ilaaya haatan lama hayo xildhibaan iscaddeeyey oo hor boodaya mooshinka la hadal hayo waxaana xildhibaanada qaarkood markaaad si hoose ula sheekaysato ay ku sheegayaan keliya inuu jiro jiritaanka mooshinkaasi sida aan xogta ku helayno xildhibaanada sida hoose mooshinka u karkarinaya ayaa u badan kuwa ku doodaya inay iska dhex arki waayeen xukuumadda kuwaas oo raba xukuumadda in la rido si ay uga soo muuqdaan xukuumadda cusub ee imaan doonta isla markaana isku shaandhayn ugu yaraan in la sameeyo ay ka shaqaynayaan mooshinada xukuumadda laga gudbiyo ayaa inta badan waxaa gadaal ka riixi jiray madaxweynaha talada haya oo taageero ka heliya guddoonka baarlamaanka mana jiro mooshin qof ka tirsan hogaanka sare ee dalka gadaal uu ka riixayo dadka siyaasadda oo darasa waxay aaminsan yihiin in mooshinkan uu sababi karo laba arrimood oo kale ah inuu fashilmo ama in uu keeno cadaadis lagu saaro ra-iisul wasaare xamsi cabdi barre inuu isku shaandheyn ku sameeyo xukuumadda kuna soo daro xubno cusub oo xildhibaanada baarlamaanka federaalk ka mid ah iyo gebi ahaanba in xukuumadda dhaqdhaqaaqiyada howsadhec hoogan uu ku yimaado maadaama buuq lagu furayo iyadoo sanad aan jirsan xildhibaanada qaar ayaa sheegay in mooshinka sida dadka ay u fahmeen uusan ahayn oo wax lagu toosinayo balse waxba aan lagu dumineynin waxaa degan xaalada caasimada dalka suudaan ee kartuum kadib markii uu dhaqan galay heshiis xabad joojina oo lagu dhawaaqay heshiiskan ayaa soconaya toddobaatan iyo labo saacadood iyadoo oo ay isla ogolaadeen ciidamada dowladda oo ah ciidamada qalabka sida ee suudaan c s a f iyo weliba kooxda militeriga ee taageerada deg dega ah loogu magac daray ee r s f ilaahi haatan ma jiraan cabashooyin ku saabsan xadgudubyo lagu sameeyey xabadjoojin mana jirto rasaas iyo qaraxyo la maqlayay saacadihii ayynu kasoo gudubnay toddobo qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen weerar cirka ah oo ka dhacay koonfurta caasimada ka hor inta aan heshiiska lagu dhawaaqin goobjoogya ayaa u sheegay shabakada wararka daarfuur ent for in tobanaan qof ay ku dhaawacmeen duqeyn cirka ah oo lala beegsaday deegaanka kalakala golaha ammaanka ee qaramada midoobey ayaa qorsheenaya in kulan xasaasi ah uu ka yeesho xaaladan go'aan rasmi ana ay ka soo saaraan xaaladda magaalada khartuum ayaa yaro degan iyadoo dad badan oo halkaasi ku go-doonsanaa ay bilaabeen inay isaga cariraan guud ahaan waanagaynta tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kanxiga waxaan dib ugu kulmi doonaa hadduu eeba ka raali noqdo innaga oo nabad iyo caafimaad qabna baydnilaahikariim